madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu u mahadceliyay dhammaan bulshadii qaybta ka ahayd soo dhaweyntiisa, isagoona ah madaxweyne Dani sheegay in kulamo gaargaar ah inta uu ku sugan yahay gudaha magaalada Dhuusamareeb ay la yeelan doonaan madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Dowladda Galmudug, mudane Axmed Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada halka fadhiya, mas-uuliyiinta kale, waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad iniga mahadcelinayaa soo dhaweyntii diirranayd ee walaalnimada ahayd. Waan malaynayno inay Puntland si gaara maadaama daris dhow tahay aad noo fidiseen. Waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qayb qaatay soo dhaweyntaas. Waxaan aad ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan ka soo qayb galno. Sida aad u sheegtay, waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. Annaguna insha allah waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno inaan wixii tala ah aan meeshaas ku darsanno, sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursadaas aan uga faa'iidaysano inaan kulamo gaargaar ah oo danihii naga dhexeeyey iyo shirarkii noo socday aan fursadda uga sii faa'iidaysanayno. Aanan rajaynayno in kulamadeennaas ay joogto noqon doonaan. Aad baad u mahadsantihiin waqtigu adag, waxaad ka raali lahaan danaysaan soo daahidda iyo muddada dheer ee meesha la fadhiyey. Insha allah waa aad baan iniga mahadcelinaynaa, waana qodobada iyo xoolaha kalena ta waqtigeedaan insha allah ka wada hadli doona. Aad baad mahadsantihiin. Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona maanta magaalada Dhuusamareeb ay siyaabooyin kala duwan u gaareen madaxda maamul goboleedyada dalka. Cumar Yuusuf Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.